ولكن يقولون ان الشعب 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 يقولون walaa wakiiladu waxa uu ugu baaqayaa dawladda federaalka Soomaaliya inay fargelin qaadan ku deeso dalka jamhuuriyadda Soomaaliland oo ah madax banaan golaha waxa uu qaadanayaa fargelinaha ay Soomaaliya ku hayso Soomaaliland mid agreshalah oo ay ku soo xadgudubtay jamhuuriyadda Soomaaliland ee jamhuuriyadda Soomaaliland ee xirsaadka golaha wakiilada qodobka 4aad إحراصات وقلها وكيلها فرقة الكوات فرقة اللبات فرقة الصدحات فرقة أفراد الشنات استمر كأنه واحد قدر كصدحية فرتنات إحراصات وقلها وحن وهل كان أسوي جديد إن قلها وكيلها قائلوا قرار قلها كيف جوابه أنت أنا بقول تحرى أنا قدر كله يا فرتنات إحراصات فرقة الكوات اللبات الصدحات أفراد الشنات أنا بروسن حلقي واجبات قبلها وكلام الله بيرا إلى لينتا مدح بنانيها معمول دولاب يبقى تجبر السمالة سبب تمام قدر كه تدبير صدرات إلى واجب هاي قبلها وكيل كتشو أبو قاك كسر بحاي بيشي كوال لبدي دي سنة كده كتشو لو بارلا مكتي سوماليا كاسو أحمد ثوري ما نيم بعدي ده حالي بيجا إيه عايك تشيجا تجبر السمالة وحنو مدر mudanayaash waxaan u soo jeedinaynaa golaha weynaha inuu qaraar golo ku soo saaro arimahan dalka jamhuuriyadda Soomaaliya waa tan madax banaan oo taariikhdiisa ay jirtay kisa shaqay ku xisayeen qodobka koowaad dastuurka jamhuuriyadda Soomaaliya jamhuuriyadda Soomaaliya dawladdeedu waxay xaq u leedahay inay heshiis caalami ah la gali karto dhigeedada dalka kale ee shirkadaha caalamiga ah waafaqsan qaanuunka caalamiga ah ee dawladda ee shuruucda dalka u taala walaa wakiiladu waxa uu ugu baaqayaa dawladda federaalka Soomaaliya inay fargelin qaadan ku deeso dalka jamhuuriyadda Soomaaliland oo ah madax banaan golaha waxa uu qaadanayaa fargelinaha ay Soomaaliya ku hayso Soomaaliland mid agreshalah oo ay ku soo xadgudubtay jamhuuriyadda Soomaaliland golaha waxa uu adduunaha iyo shacabka u sheegayaa in golahani uu yahay ka kaliya ee ummad matala isla markaasina shacabkani uu leeyahay hay'ad dastuuriya oo tan kale ay toorteen waxaan soo jeedinaynaa anagoo ah mudanayaasha oo isku xisan in golahani qaraar gole uu kaga jawaabo arrintaasi isagoo xiskanaya qodobadan aan halkan ku xisnay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh marka waxaan soo garanay in la taliyayaashu لتاليهاشين نور ديبلو إلى سوق قرحيان سوق نظاميان بريتا يهلتنا وقو كيران مرقا سلاسل سلاسل يهلتنا وقو أمني ما شاء الله سودو هذا لجانقات شركة التاليسوم محمل وحيكو دياريسي أذيق إنترنت كأي فايبر أوبتيكا كاسو حواريه سوكا لقو لهين waa guchi waa isha bilikteeda intuu soo gudlanaayo hadal bagam hagar la ii ku isticmaal social media kuna daawo wararka ciyaaraha iyo online gameska haddaba maxmed soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xiriir nambarka gaaban 121